Soomaaliya kubadaasi waxayd halis lagu helay. Saciid Awes Cali. Timu tisa zikichuana hapa. Hili ni kundi A ama kundi A ambalo linajumuisha wenyeji Uganda, Burundi, Eritrea, Somalia na Djibouti ambao wanacheza hivi sasa. Ulka Djibouti markan way ciyaarayaan. Ulka Djibouti ayaa weerar sameynaya. Wili Djibouti ugu dambeyntii kubadda waa laga qaatay. Somalia markan. Somalia ayaa ciyaareysa markan. Waa kan markala Somalia. Ulka qaran ee Somalia weerar ay ku jiraan Cumraani waxa uu la ciyaaray saaxiibke markale. Oo ugu dambeyntii waa laga reebtay Cumar kubadaasi. Markan waa kan Djibouti ayaa sameynaysa counter attack. Atapita wapi? Djibouti markan. Masa vizuri kabisa. Yunis Abdirsaq. Garoonka waxa uu noqday mid qoyan. Kubadana markaasi meel sida oo awood badan ma gaarayso. Wili. Djibouti markan. Ahmed Yusuf. Anam penyisya pas mekataa. Adwadir Saeed lakini me goma markan Mahdi Hussein Ahmed Saeed Ahmed ayaa ka xirtay Ahmed Saeed Ahmed alimtuliza pale kwamba doze lahdani 9 daqiiqo ay ciyaartu soconaysaa saaxiibayaal yiko pale goalkeeper Saeed Awais Yali سعيد أويس علي أيا سوشا غاكلين دونا حسن عبد نور قيسي حساسي حساسي أيا سوغلي حسين محمد أيا لبدلي شحذا يونسو ديو معلكة نانا ينجي حسن عبد قيسي حسن عبد نور قيسي حساسي بوكبا أيا سوغلي مركن وكان حلقة قرن الصومالية مركن وير أيو كجران عمراني وكان عمراني مال وعنا يودي لكن ولي صومالية أوه قول يا حلقة قرن كودن كا جبوتا يا كوبا داسك عن تكون دقي حسن عبدل قسي جبوتا مركن والو قد قال مو قد مانت واي بحل صومالية يا دن كذا لو وديا واي صوتورتن حلقة جبوتي Djibouti markan iyaga ciyaaraya Soomaaliya ayaa kubadda qabsatay waa kan markan ciyaariyaan Cali Aadam Muuse waa laga diiday kubaddaasi banaanka ayuu baxday wanarusha gacantuna ayay samayn doonaa Soomaaliya Yunis waxa uu la ciyaaray saaxiibka Cali Aadan Yunis waa kan Yunis markan waa ay ka baxday isna goosha ayaa la dhigayaa kocha Anusan waa Djibouti Jule golayada ayaa soo tuuraya golaya Djibouti waa kan markan qadka dhaxayay taal Djibouti waa soo shaqo galiyay kubadaasi Soomaaliya waa iska soo difaacday dhaxda ayay taal markale Djibouti fursad fiican Djibouti Maxamed Fuad waa uu gudbiyay kubadaasi waa laga qaatay markan Soomaaliya faul ayaa laga dhigay guuleed Cabdirsaaq Axmed ayuu faul ku galay markan waa kan Soomaaliya Soomaaliya fursad fiican Cumraani meel wacan ayuu dhigalaynaayaa deshota xulka qaranka Soomaaliya Soomaaliya waa iska saareen Djibouti Soomaaliya mar kale waa soo saareen Sale Wasama Usama markan Ahmed Saeed faawal ayaa lagu galay kabtanka xulka qaranka Soomaaliya la Djibouti uko chini nyotole Wasama Hassan
ورسامي حسن ايا فاول كوغل كابتن كحول كقرن كاي سوماليا mchezo mwingine wa leo ama siku ya kwanza ya michuano hii ya Afrika Mashariki angalia kasi ule wa Sam Hassan dhidi ya Ahmed Said Ahmed mlinzi na nahodha wa kikosi cha Somalia Tiere Ngurunziza Mahmoud Ali mwamuzi wa mpambano huu kutoka Burundi aya Allah Allah anajaribu kuweka mambo sawa kwa vijana wote lambda ka tunaada qaranka Soomaaliya Umar ayaa u badan tahay marka uu bedel ku dhici doono mid ka mid ah xidiga Djibouti waana xidiga lambarka 20aad ayaa faawlkii uu soo galay waa Waciis Daawud Waciis kaptankii qaranka Djibouti ayaa dhaawacmay oo Brel garoonka looga saaraya kambiya VIP pa bwana wewe lift ya bure captain Waciis Daawud Waciis Waciis Daawud Waciis Daawud Waciis ayaa garoonka laga saaraya daqiiqa 16 sasa zimesalia kutimiza 90 za mchezo wa kwanza kundi A CECAFA Senior Challenge Cup mwamba huyo Waciis Daawud misuli ilikataa alinyosha mkono wa kusalimu amri kwamba siwezi tena wakati huo wayai ya besiad anaonekana kupata Djibouti kapitani hizi wale badala misuli ile Golaye Saeed Awes Ali Saeed Awes Ali Shani todobaatan daqiiqo ay ciyaartu soconaysaa saaxiibayaal Mpira uu kaami kunoni Saeed Awes Ali waa soo shaqo galay kubadde Goalkeeper kwa goalkeeper Goalkeeper to goalkeeper ayuu geeyay Saeed darbadiisa Saeed Awes Ali ayaa markaa loo tagtay bado hakuna goli kwa timu zote mbili mchezo wa kwanza wayay markan wao soo turay madaxay isaga saareen marka la walis la booday Soomaaliya markan yakiendelea kupata burudani na akisubiri kabumbu kali wakan wale Djibouti xulka qaranka Djibouti Warsame Hassan Warsame Adrisaq Yunis Krojo wakan Adrisaq Adrisaq waa kan markan Adrisaq Yunis Krojo Ali Yusuf iyo imekataa tena Adrisaq Yunis Krojo ayaa marka la qabsaday wengine vya piga mpira wa juu juu kimo cha mbuzi akipiga draft chini faul ayaa laga dhigay xulka qaranka wadanka Djibouti bedel ayaa la sameynayaa markan lambarka 4aad ayaa soo galay lambarka 4aad ee xulka qaranka wadanka Djibouti ayaa soo galay Waciis Daawud oo dhaawacmay ayaa ciyaarta laga saaray lambarka 4ka Djibouti waa Yaabe Saciid Yaabe Saciid kata maumivu nahodha markan Ali Adam Musa kubadaasi waa u gaari waaye mvua inashuka tena hiyo haina huruma wale ambao huwa huruma wa usoo turay walisila booda kubadde naxda ayaa taal markan Djibouti waa isoo shaqo galiyeen kama we fundi kuna watu wanajiita mafundi tapiga kidogo itakata faula ya laga dhiga xulka qaranka wadanka ee Djibouti jeeni msaidie na huku kwenye CECAFA ya kob kwa kob kibarigi bartama Afrika Somali Djibouti markan wala soo diray kubadde
ugu dambeyntii banaanka ayuu baxday Kagera kule Tanzania. Na hata wakazi wa kule Bukoba wengi wao wanasema wana asili ya Uganda. Markan waakan halka qaranka Soomaaliya waa laga diyo kubadaasi golayaa Djibouti ayaa ku soo baxay oo kaga soo hormaray Boni Hawkoye. Faul ayaa laga dhigay, waa offside ama garab dhaaf. Bedel ayaa markan la sameynaya Thierry Nkurunziza. Bedel ayaa markan la sameynaya ila shaka Soomaalida Uganda ku dhaqan ayaa dalada soo wada qaatay wala wengine iyagoo markaa hor ugu soo baaran dagaba sidii qarankooda iyagoo ku raaxaysanay kubadda ay u daawalaayeen. Farxaan Cumar ayaa soo galay, Liban Cabdullaahi oo markii sideedaad ayaa baxay qaranka Soomaaliya. Farxaan weerarka ayuu ka ciyaaray horyaalka waddanka Finland ayuu kooxdiisa heerka labaad u soo dilacsiiyay. Liban Abdulaziz Abdullahi, Liban Cabdulaziz Abdullahi ayaa baxay. Farxaanna waa u soo galay. Markan waa kan Cali Aadam Muuse faawal ayaa lagu galay. Cali Aadam Muuse ayaa faawal lagu galay lambarkii 9aad ee xulka qaranka Soomaaliya. Faawal ayaa lagu galay Cali Aadam Muuse. Timuweyne ee xulka qaranka Soomaaliya faawal ayaa lagu galay markan Cali Aadam Muuse. Cali oo lugta bidix ku ciyaara waa nin cajiib qaabka kubadda ugu dhex qaadanaya ciyaartooyda kale. Cali Aadam Muuse faul ayaa lagu galay. Laad xoraayana Soomaaliya turan doontaa. Waa halkii kubadda uu ka dhalin jiray xasaasi, waa halkii kubadda uu ka dhalin jiray Xasan Cabdinuur Geese xasaasi, waa halkii goolkiisa ugu dambeeyay uu marka MCC ugu shubay. Waa kubadda listeeda leh xasaasi ayaan u taagan, Xasan Cabdinuur Geese xasaasi ayaa u taagan. Acha tuone sasa, xasaasi ayaa u taagan, xasaasi yuko pale. Hasan xasaasi, xasaasi no waxay ka marto banaanka. Xasan Cabdinuur Geese xasaasi kubadaasi. Dakika 10 zimesalia bila bila au sifuri kwa sifuri. Wayay markan banaanka ayaa u baxday xulka qaranka Soomaaliya ayaa turan doona. Kani waa kulankii koowaad ee qaranka. 10 daqiiqo ayaa ka hartay. Djibouti bedel ayay sameynayaan. Timuweyne ee qaranka Djibouti ayaa soo galaya. Laacibkii lambarka 10aad ee qaranka waddanka Djibouti ayaa soo galaya. Ciyaaryahanka lambarka 10aad ee qaranka waddanka Djibouti waa xidiga lagu magacaabo Haaruun Maxamed ayaa soo galaya. Haaruun Maxamed ayaa soo galay. Markan Soomaaliya waa ay ciyaareen. Cumraani waxa uu leeyahay garsoorku waa socoto. Soomaaliya mar kale waa iska soo saareen. Waa kan mar kale qaranka Djibouti. Markan Mohamed Fuad ama chezwa xasaasi ayaa faawl laga dhigay. Wayay markan 18 daqiiqo ayaa sheekadu soconaysa. Axmed Yuusuf aa lagu bedelay oo lambarkii 8aad aa lambarka 10aad ee Djibouti oo bedel ku soo galay. Markan Djibouti waa ay soo qaadeen kubaddii cross. Waa kubadda alisa waa iska saarta Soomaaliya. Mar kale waa kan Soomaaliya weerar ayay sameynayaan xulka qaran ee Soomaaliya, halka Djibouti sidoo kale kubadda weerar ka rugaal celiska ayayna markaa dhankooda sameynayaan. Casemiro. Heka pale anapambana kwelikweli Abdulkadir Jama, mwamuzi naye anashughuli pevu kwelikweli. Thierry Nkurunziza, Mose Ali alimwekea Yonis Abdulrizaki Farha, kaa amekwenda chini pale. Yabe sadicheza goalkeeper Innocent Mboni Hawkoye
timu zote mbili zimejitahidi sana kutengeneza nafasi. Wayai Markan Djibouti ya Werra. Djibouti fursat fi an face to face Djibouti. Djibouti! Maya! Waxaan aftaag digay kaptanka xulka qaranka ee Djibouti, waxa xulka qaranka ee Soomaaliya, Ahmed Saciid Ahmed Asanyo ayaa naftaag digay goolkaan ka badbaadiyay xidiga lambarka 9aad ee qaranka Djibouti. Ma waa xidiga lambarka 7aad ee qaranka wadanka Djibouti. Ciyaariyahanka lagu magacaabo Maxamed Fuad waa laga badbaadiyay goolkaas. Ahmed Saciid Ahmed Asanyo ayaana ka badbaadiyay. Waa corner kick, waa cornerdii afraad ee Djibouti soo tuuranayso. Yuko pale Markan Pohan Salah Burhan ayaa Markan u tuuray qaranka wadanka Djibouti. Djibouti waa soo tuurteen, waa iska saartay Soomaaliya. Marka la waa kan Djibouti waa laga iska difaacay Soomaaliya counter attack. Cumrani waa laga diiday kubadaasi. Waxaad moodaa in marka ciyaartooda qaranka Soomaaliya uu aad u saameeyay roobka xooggan ee ka da'ay magaalada Kampala. Faul ayaa laga dhigay qaranka Soomaaliya, Djibouti ayaana loo dhigay. Warsame Xasan ayaana lagu galay. Abdulkarim Said Ahmed Kingo waa Soomaaliya.